محكمة السر الدلك وحمان تكبل وتي دجيس الدعوة أي محكمة السر أوجد بين حسبها من القرن دعوة أي وح أي لحريرتا حيرادي قران كديارده أي مقدش لجو حيري مدح بيني رئيس سوماليا الشيخ شريف الشيخ أحمد حل وكسي جيدي مجالدك اسمايو goobta daacwada lagu qaaday ayaa waxa ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yusuf Ahmed xubna ka socda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo ay daacwad ka taalo iyo xubna ka socda xisbiga himilada qaran gariyaqaanka guud ee dawladda oo matalay hay'adda duulista hawada ayaa maxkamadda ka sheegay in daacwadu aysan ahayn mid maamul isla markaana abuukaate jimcaale uu yahay shaqaale dawladeed aysan ahayn in uu matalo xisbiga himilada qaran taay laba qodob oo dastuur ah waa qodobka 22aad iyo qodobka 23aad dastuurkan waxa fasiro maxkamadda dastuuriga ah ee maxkamadaha caadiga ah ma fasiraan marka taas hadda ma taqaan waxaan leenahay in daacwada dabeecadeeda daacwadana waxa magaca u bixiya dabeecada ay leedahay hadii marka ma taqaan ay la soo gaabiyo oo qof kasta yiraahdo maamul waaye maamulku waxa uu leeyahay shuruudo loo baahan yahay inuu soo buuxiyo go-aanka maamul administrative decision marka qaanuunka la tirsay wuxuu leeyahay condition isu leeyahay haba yaraatee wax hal condition oo la haya male kadib markaan baarnay riyaadda warqadda ay noo soo gudbisay oo soo gudbin doona maxkamadda haddii loo baahdo waxa ay sheegeen wax go-aan ah oo ka soo baxay hay-adda inaysan jirin oo ku saabsan kambaligan dacwoonayo abuukaate jimcaale oo matalaya xisbiga himilo qaran ayaa dhankiisa ku dooday in dacwadu ay tahay mid maamul isla markaana saameyn weyn geysatay ama natuma lagu magacaabo ama qoraxda lagu magacaabo laakiin saameyn wuxuu yeeshay sharciyeed oo dastuuriyeed oo wuxuu ahay dhibaatooyin badan abuuray dhibaatooyinkaasa kasoo dacwoonay marka anaga marka anaga xaq u leh inaan maxkamad dastuuriya furanno oo qodobadeeda qaadanno inaan furno maxkamad ciqaab oo qodobadeeda qaadano laakiin waxaan soo qaadanay dacwo maamul qodobadeedana waa soo qaadanay codsigeennana waa kana oo ay ku qoran tahay waxaan kaloo haddana soo gudbin aan rabno haddii dacwada loo furanto magdhowga iyo khasaaraha na gaaray iyo dhibaatada na gaartay magdhow waa codsanayno marka dacwadeenu saasa u caddahay ku salaysan tahay qodobadii maamulka gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa tilmaamay in maxkamadda ay dib u dhigeyso dacwadda ay soo gudbiyeen xisbiga himilo qaran kadib codsi uga yimid qareenada u doodayay xisbiga maadaama abuukaate jimcaale uu yahay shaqaale dawladeed ayna ahayn in uu ka qayb galo dacwadda ay xisbiga himilo qaran ka gudbiyeen hay-adda duulista hawada maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta qareenada dacwadaha ay ku codsanayaan in dacwada muddo dib loogu dhigo si ay usoo kordhisaan qareenada u doodaya dacwadayaasha iyo aqbalka gariiqaanka guud aanay waxba ka qabin haddii dacwada dib loogu dhigo maxkamaddu waxay go-aamisay in dacwada dib loogu dhigo in muddaa si ay usoo gudbistaan qareenada ay usoo kordhisaan waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmood ah inay kusoo dhammaystaan hawshiinaas maxkamadduna waa xirantay cumar buule SBC TV magaalada Muqdisho.